shan io tobankii juun adkuayay ahayd markii madaxweyne xasan sheekh uu xamse cabdibare u magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha soomaaliya taas oo lama filaan ku noqotay bulshada soomaaliyeed maadaama ay kursigan u hanqaltaagayeen siyaasiyiin dhowr ah oo saaxadda siyaasadda ku jiray muddo dheer fursadaasi xamse la siiyey ayaa u muuqatay in bulshada ay oga dhignayd inuu la imaan doono isbeddel ka duwan kuwii isaga ka horreeyay marka loo eego howlaha horyaallo xukuumadda balse maanta oo hal bil ay ka dhiman tahay labadii sano waxaa bannaanka taagan maamulka puntland oo shararkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga iyo kan iminka socdaba aan ka qeybgelin sababo la xidhiira tabasho ay -tab ka qabto dowladda dhexe ra-iisul wasaaraha <morik> dalka <Thanks> oo laga filayay inuu <photos> isku soo dhaweeyey maamulkaasi mean iyo dowladda dhexe maadaama uu ku matalo kursiga ayaanan qaadin wax tallaabo ah oo ku aadan xalinta khilaafkaasi taas oo xaaladda sii cakirinaysa qhubarada arrimaha dhaqaalaha ayaa sheegaya inay hoos u dhaceen rajadii xukuumadda ee ku aadanayd koobcinta dhaqaalaha dalka waxaana ciriiriga dhaqaale ee jira uu saameeyey qayb walba so oo ka mid a nolosha bulshada inkastoo uu caasimadda ka socdo shirka golaha wadatashiga misena waxaa jira inuu aada u hooseeyo xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kaas oo iminka aan caga badan ku taagnayn waxaana ilwareedyo lagu kalsoonaan kara ay sheegayaan in kilaaf dhowaan gal ah uu soo kala dhex galay raiisul wasaare xamse iyo madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaan axmed medoobe khilaafka cusub ee xamse iyo axmed medoobe ayay wararku sheegayaan inuu ka bilowday kulan uu dhowaan raiisul wasaaruhu la yeeshay beesha axmed madoobe kuwaas oo uu ku wargeliyey inay kala shaqeeyaan sidii uu axmed medoobe u bannayn lahaa kursiga jubbaland oo uu sannado badan ku fadhiyo balse beeshu ay ku diidday go-aankiisa wararka ayaa sidoo kale sheegaya in xamse uu ku qancay soo jeedin ka timid kooxdiisa oo ku aadan in axmed madoobe lagu bedelo isaga oo uu majaraha u qabto maamulka jubbaland axmed madoobe oo ka duulaya iskudayga raiisul wasaaraha ayaa ku goodiyey inuu qabanayo doorashada isla markaana ay ka go-an tahay inuu mar kale majaraha u qabto xilka madaxtinimo ee maamulka jubbaland xukuumadda oo howlaha horyaalla ay ka mid tahay diyaarinta doorashada ayaa ilaa iyo iminka wax tallaabaha aan u qaadin dhankaasi waxaanan la ogeyn nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta inkastoo dhowr jeer uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in aan lagu laaban doonin teedhada afasyoni dhanka kale ciidanka danab ee kumaan dooska xoogga dalka ayaa dhex maquranaya fadeexado aada u weyn kadib markii lagu eedeeyay musuq maasuq la xiriira inay iibsadeen raashinkii ciidankaasi loogu talagalay oo qaarkood loo iibgeeyay suuqyada muqdisho waxaana arrintaasi xabsiga ugu jira saraakiil aan tiradooda la cayimin sidoo kale waxyaabaha fadeexadu ay ka soo gaartay xukuumadda ra-iisul wasaare xamse waxaa ka mid ah hakad ku yimid duulimaadyadii muqdisho kadib markii lacaga dheeraada lagu soo rogay muwaadiniinta soomaaliyeed ee ka dhoofaya muqdisho buuq saacado qaatay kadib ra-iisul wasaaraha ayaa booqasho ku tagay garoonka diyaaradaha iyadoona laga laabtay go-aanka sababay in hakad uu ku yimaado dhaqdhaqaaqa garoonka muqdisho waxaa sidoo kale carqalad xooggan ay hawada soomaaliya kala kulantay maamulka somalilan iyadoo ay xusid mudan tahay inay taasi ku dhacday feejignaan la-aanta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayna qalqal ku timid qadkii hawada soomaaliya xukuumadda soomaaliya ayaa bishii oktoobar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay maamulka qaatumo u aqoonsatay maamulku meelgaar ah balse wixii intaasi ka dambeeyey waxaa adkaatay in maamulka uu noqdo mid buuxda taas oo siyaasiyiinta qaar ay ku sababeynayaan gaabis ka jira dhanka xafiiska raiisul wasaaraha madaxda kaatumo oo dhowr jeer muqdisho yimid ayaa ku hungoobay inay aqoonsi buuxdo u helaan maamulkaasi waxaana dadka u dhuundolola arrimaha siyaasadda ay sheegayaan inaan laga fiirsan tallaabadii maamulka kumeel gaarka looga dhigay qaatumo maadaama aan la diyaarin qorshihii uu maamulka buuxo ku noqon lahaa si kastaba ha ahaatee raiisul wasaaraha soomaaliya ayaa waxaa horyaalla hawlo aada u fara badan oo ay ugu horeyso isku soo dhaweynta beesha uu siyaasada ku matelo iyo dowladda dhexe waxaa kaloo xukuumadda looga fadhiyaa ka shaqaynta kobcinta dhaqaalaha dalka iyo diyaarinta doorasho wadar oggol ah maadaama lagu jahwareersan yahay nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi doonta marka la gaaro mey انترنت بلاس واذيك اي مع ميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هي لباتن ميجا بايت سبير سكن اين لا سودان رسيفر اي كجران انكبدن افر كون او كانال يبقو لال دقيقه او اه كو هذا البلاشه